بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي دخالي على كوره يوتيوب شانل كي فيسبوك شي يقفل بفيديو وانا قاعد مانتي كل جديد اللي كوره عليه خالي ان شاء الله ايو وعن كل سو دوينا اسمرا قاعد على اليوتيوب شانل على الفيسبوك بيج انت اصحابي اللي سو دوي اصحابتنا قعصب قعصب يوتيوب شانل كي انا فيسبوك بيج كي انا مو خالدنا برامجنا وحورنا قعصبين اصحابي هديتنا اصحاب قعصب وحنا نقعد صرينا انا شانل كي انا يوتيوب شانل كي سبسكرايب غران سو كان بالك فرتان سيده السلام اصحابي وحنا نقعد سنايا ina Facebook page ka soo follow kareysan sidoo kale soo la kareysan bell kan furatan si aad u socotaan videos ka dambeeyaan Facebook ka soo dhig doon insha Allah dii laadmo YouTube ka kaliya bell kan furtay Facebook page ka hadda wala fura kara wuxuu leeyahay bell yar oo all videos ay ku qoran tahay marka all videos aad doorna insha Allah dii laadmo sidaas salaam asxaabi ugu dambeystii waxaan ka codsanayaa videos ka si share kareysan la kareysan كمان تني رأب تندد يا سامح تلام وتسلام حتى سؤال هذا قبطان إن شاء الله ودي لأدمو وحان اسكو دايد دونا إنك جواب سؤالي إن بيدن الله الكريم انتي كران كيغا إنك استوى وقت وحرير اسكي ياهي دروفة بدن اسكي جيران نولوش على لدك عالم آي حدنا وحي هاد سؤال سوء ويديدا إن شاء الله ودي لأدمو حان اسكو دايد دونا إنك جواب إن شاء الله وهدي الله إدمو الله وين هدو إدمو أسحبتي دقالي قاهو إن رنتي سؤالي بدن يلي سوء ويديا لكن سؤال شأن عاوك الجواب يا رنتي وسؤال أذياد أنا وأركين مهم طه صحاب ذن يسوي دين and دارمر هري أنا وجوابي وأن فيديو شو قسمي لكن عاو حنقع صدينا كل جد أن فيديو شو قسمي فيديو أن قسمي فيديو اسمعي فيديو أن قسمي أوكي بتعرف شو حواء and جورميل أبلا كرستا كنديان دي في أما كنديان دايفرسيتي فيسا اما كنديان جرين كارد لوري اما فيزا باختيار نسيب كاي كندا غورميل لاب لاب لاي كريستا ان سؤاشا سيدا انو لغايا ما هنا علشان تدا يسو ويدينا يا انو سان لغايا ما لكن تدا يسو ويدينا يا دي في كندا غورميل لاب لاي كريستا دي في كندا ملايا دهي دي في كندا ما كسو ورنتي تدا يلاها ان دادكو مال علا كمسو هيلو ور كاسيتو لكن دادو حا جيرو اما وبسايديو ايو كاسو اركينا جيرو لهايا ان كنديان دايفرسيتي فيزا كنديان جرين كار لوري كنديان ان معناه محلاي لاب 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 كنديان فيزا بختيان سيفكا كندا ان فيسبوكو كالو حا جيرو جروبس وحتى صومالي كوان لقار كود او لهايا ان داد كانا كندا تيجي فيسبوك انا ايه لا قريين كدبنا نمبر ايه قبصده نمبر قبصو الى بقول ان معناه محلا نمبر ايه لين نمبر كاسا وها نمبر كي ان قولي سنة ايه سنة كان اما بشان اما اسبوعان اما مالنتان ان كدبنا كندا دي صوص ورايان او هست في سياشة كندا ان وحيكو قولي استان جرين كار لوريجي كندا دايفرسيتي فيزا كندا وحاسي على سوق رايا بختي انا سيب فيزا بختي انا سيب كندا مركز سعاشة وهو الرئيسي ان كويدين اد ان كجوابها وحواه اما انا نوغو لغي سؤال احانا نو لغي هورتا دايفرسيتي فيزا اما جرين كار لوري فيزا اما فيزا بختي انا سيب كا كندا ملايضا هورتا انت انا سعاشة سيد داركتي انا نوغو جوابين وحان ربا سيدو كلينا كجواب هورتا ودن والبو ادونكو يا لوحو ليه هاي فيزا سيستم قونيا visa system gooniya in ingiriis ku xulay visa system gooniya oo by points ah oo isku dhow yihiin australia new zealand iyo canada canada waxa soo dhan app ah visaasha oo liirado merit based visas waxa liirada visa qofka asaga la fiirinaya waxa la fiirinaya qofka een macnaa maxaa lahaayay een wax barashadiisa experience giisa een macnaa maxaa lahaayay da'diisa waxa soo dhan yaal fiiraa marka by points ahaan aan qofki local ag tikareeyo aya calaashan qofkii la fiirinaa wax soo saarkiisa haddu wadanka yimaado muxuu wadanka qaba kara muxuu wadanka dhaqaalihiis ku soo siyaadi kara waxa uu bartay ama experience ku heystaa ama khibrada ku heystaa wadankan sidee looga baahan yahay marka sa waxa points qofkii lagu siinaa points ayaa la siinaa qofkii marka wadamada san sheegay ingiriiska oo hadda ku cusub yahay barnaamijkaasu Canada Australia iyo New Zealand وحلين في سنة عصايلين في سوي نوع عصا ميريت بيست ميريت بيست وحلو جدا علشان قفكي يروح وصق وقلق يا الفيرنا واحد كشوا ولا قالي ودنك وكشوا أو معناه محل يا ذو هير كأتاجن تاي ليفل كأتاجن تاي واحد يا الفيرنا إن مريكن كا أما إن يو إس أي إن أصقون حلو هاي فيسا سيستم جونيا يوليا وحكم إذا جرين كار لور رجع كم إذا وحكم إذا قفكي أنت دمانت ويليهين فاميلي سبونسرشيب وليهين لكن waxyaabaha u goonida wadanka ayaan ka hadlaynaa tusaale kale wuxuu leeyahay mareykanka kale wuxuu leeyahay farmers oo kale dadku way keenaan laakiin badanka wadamada North America laga keenaa sida
ugu badan tahay mexico mastigay mexico badan ka dadka soo xareystaan dadka beerleyda ah ee macnaa maxaa la mareykanka kale runtiina waxay dhahaan waa dad waxa dhan fiisiyaal u furan laakiin kulleyba insha allah haddii laad min detail baaritaan ayaan ku hayaa iyadoo detail ayaan idinla wadaagi doonaa okay waxaan ku noqonayaa fiisahan aad igu wareeriseen oo la yihaahdo runtii in badan oo adinkin kamid a oo la yihaahdo canadian dv ama canadian green car lory ama canadian fiisa bakhtiya nasiibka canada la yihaahdo okay waxaan ka hadalnay waddan walba inuu leeyahay fiisa system inuu leeyahay haddaad maqasho lory ama haddii aad maqasho diversity fiisa ama haddii aad maqato green car lory wuxuu gooni u yahay maraykanka waddan kale oo adduunka anigu intii aan macnaha maxaa lahay fiisay wax baarayay ama aan maqlaayay weligay ma aana maqlin waddan leh fiisa bakhtiya nasiiba oo aan waddanka maraykanka ahayn weligay ma maqlin fiisa bakhtiya nasiiba haddiiba lagu yihaahdo oousan maraykanka ahayn oousan green car lory ahayn waxba ha raadin haddaba canada ma leedahay canada ma lahan wax la yihaahdo diversity fiisa diversity fiisana waxaa loo jeeda waxaad ogeytaa fiisaha isdhexgalka macnaha tusaaloo kale dadyow kala duwan waxa ay maraykanka ku faanaan diversity iyo kala duwnaan inay ku faanaan soo maa african madow macnaha maxaa lalahay cadaan brown dadkaas red dad noocaas ayuu ku faanaan indian meesha rabta asian asian marka laga hadlayo qaaradda lagama hadlayo waxaa wale dadka dhayarta sida chiniiska japaniiska koreyaanka dadkaas noocaasa malaysiyaanka waxaasaa laga hadlaya okay marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye walaalayaalo yaan laydin marin habaabin canada ma laha wax la yihaahdo dv ma laha canada wax la yihaahdo ma lahan bakhtiya nasiib fiisaha ma laha canada ma lahan wax la yihaahdo fiisahan qabso ama numberkan qabso fiisaad ku helaya ma laha dad badan ayaan arkay dad badan ayaa isoo weydiiya dad badan ayaa macnaa maxaa lahay information mar walba leh oan arkay waxaa la yidhi lacagta bixi lacag yar bixi macnaa maxaa lahay fiisa bakhtiya nasiiba laga qeyb gelinaya canada ma laha canada waxay leedahay wax la yihahdo merit based oo aan hadda si fiican inuu sharxay aan umalaynaayo qofka ayaa la fiirinayaa qofka marka la fiiriyo tusaaloo kale waxbarashadiisa heelka uu taagan yahay ayaa points lagu siinayaa ageka age ay u yaqaanin waxaa jiro dhalinta ama da-da wuxuu u yaqaanin waxaa jiro productive ay yaqaaniin qofka productivitygiisa goormo productive yahay tusaaloo kale waxay dhahaan 18 ilaa 35 sano qofku productive waa ilaa 40 aan dhehe qofku waa productive intaas wixii ka dambeeya qofku uu sii liicaa ama uu sii macnaha maxaa lahay hoos maraa calashaan wax soo saarkiisa iyo xikmadiisa iyo macnaha maxaa lahay fikradiisa ba creativitygiisa ayaa hoos u dhaca ayay dhahaan soo ma marka productive age waxay dhahaan from 18 to 40 marka from 18 to 40 haddii aadan ahayn point ser ayaad helaysaa haddaad da-daas ku jirtana wax badan ayaad helaysaa marka iyadoo loo fiirinayo adiga conditionkaaga iyo macnaha maxaa lahay waxbarashada heerka ka joogto experienciga waxa aad baratay inay unique yihiin in kale adduunka hadda waxaa la yihahda waxaa la raadiyaa waxa la yihahda machine learning waxa la yihahdo ayaa la raadiyaa programmerska ayaa la raadiyaa dadka technologyga bartay ayaa si fiican loo jecel yahay marka dadka noocaas oo kale haddii aad tahay aad ayaa calashaa lagu rabayaa points badan ayaa lagu siinayaa waxaa lagu fiirinaya waxa la yihahdo waxaa lagu fiirinaya maxaa lahayay market needska lagu fiirinayaa baahida ama macnaha maxaa lahayay qofkaaneyto waxa uu soo bartay ama cilmiga uu bartay skillska uu leeyahay baahida looga qabo suuqa intay la eg tahay ayaa la fiirinayaa okay marka waxaasoo dhan ayaa by bonds lagu fiirinaya midda kale waxay leedahay qaxooti adduunyadao dhan way wada jirtaa oo waxay ka siman yihiin laakiin qaxootiga wadamada canada oo kale waxay uga duwan tahay waxaa jira wax la yihahda private sponsorship ama qof caadi oo qofka dadka uu maalgelin karo ama qaxooti ahaan uu ku keeni karo qaxooti ahaan markaad ku keenayso dadaad wadamada kale waxaa jira qaxooti qof qaxooti oo dadkaaga ah ood soo wadanaysa ayaa jiro marka waxaa waaye canada waxay uga duwan tahay adiga oo caadi ah oo macnaha maxaa lahay qaxootiga ku jira ayaa qof kale oo aan waxba ku ahayn oo aan macnaha maxaa lahay la fiirinaynin d n a waxaas la fiirin ayuu kusoo qaadi karaa waxaana leeyaha waa wada taqaaniin oo group 5 oo kale ayaa kamida marka canada malahan wax la yihaahdo d v lory waxay uga duwan tahay wadamada kale waxay uga duwan tahay waa group 5ka ayay uga duwan tahay maraykanka wadamada kale wuxuu uga duwan yahay dv-ga ama green car lory-ga ayuu uga duwan yahay
اوكي وادي فانتين سوما كندا الدنيا ده كله كندا استراليا انجليز كهذا بلاوي نيوزيلاند الدنيا ده كله حلو الدنيا عند هسيد او كله ميريت بيست فيسس كفيزا اللي راي تدك سيان وادي فانتين ايام في الاسحابي خير بدا ان رجينا كندا ملاها وحل اللي رادو ديفي او باختيار نصيب مي فانتي اوكي خير بدا ان ندافي een ila ay su'aal kale oo macnaheedu waxa la insha Allah diilaad maana arkayna su'aalo badan way jiraan runtii laakiin mid tan oo kala amaysi jirin asxaabti inaan u sheego oo si kam dambeys aan u sharxo ayaan calaashan go'aansaday runtii khair badan inaan dhaafa saxaabay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh